بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عن ونعكسن داوديال كسول وادا برامشكي راد راع وهذا هانو كلا تلفشن كان قران كسوماليات كان هان جرتين شاشة ديسا استوديا تلفشن كموضشو كل هاي ايان توس الان كلا هالليا برامشكا هدي الله وود سارا لي هو بلادو وكدو وانان دونا تبنتيني هوري وايد نوغا براتين وحان عاو ديرتو كسارينا حالالها قبل كشبه لدو هوسي كجرا هاتن oo ay ka mid ka yihiin duqeymihii lagu baacsanay milishaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo deegaano badan oo halkaasi ay ku dhumaaleysanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo iskaashiga Mareykanka oo ay duqeymo badan uga direen horjoogayaal oo halka ku sugnaa xirooyin badan oo military ama ciidan oo halka milishaadku ka abaabulayeen ay burburiyeen ciidamada deegaanada dagaalada gulufta colaadeed ee Al-Shabaab lagu dirayay oo lagu qaaday ayaan diirada ku saari doonaa barnaamijka maxaa horumar uu ka jiray gobolkaas xagga ashuuraadka nabadgelyada nolosha dadka deegaanada degmooyinka shaqooyinkooda iyo waxa soo dhan ayaan kaga faa'iideysan doonaa raadraac caawa hadii Allah uu dirsan leeyahay ogolaado barnaamijka waxaa marti noogu ah oo xaaladaha gobolka Shabeellada Hoose nooga xog warrami doona madaxa gaadhay gudoomiye kooxaha maaliyadda Cabdiftaax Xaaje Cabdulle oo barnaamijka marti noogu ah isla markaasna guud ahaan marxaladaha kala duwanaa ee gobolka uu soo maray wax badan isha ku hayay haatanna nolosha iyo deegaanada iyo xaaladaha marxaladaha kala duwan ee nolosha halkaasi ka jirta inoo faaqday doona gudoomiye kooxaha ku soo dhaweynaya soo dhawow kusoo dhawow xarunta dhexe telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee studiyaha iyo barnaamijka raadraac waa mahadsan tahay sugaal aad iyo aad ayaan ugu dhowahay SNTV run ahaantii wax badan waa ka fiirsanay shaashadaha inkastoo marar qaarkood ii suurageli jirtay ama maartay suuragal inuu ku jirtay inaa xarunta dhexe marar qaarkood aan barnaamijka kaga qayb galo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu dhowahay waxaana salaan in kaga wada dad aan 2 milyan ka yareen oo Shabeellaha Hoose nagu dhaqan nala jooga oo qaar maaragtay waalid noo ah qaar maaragtay ehel noo ah qaar saaxiib noo ah qaar maaragtay shaqaale umahay waa u shaqeeyo marka dadkaas oo dhan baa inta ugu badan ay ku xiriireen SNTV marka salaan baad idinkaga wadanaa waxaan idin leenahay asalaamualeykum alaykum way gudoomiye soo dhaweyn kadib gobolka Shabeellada Hoose oo barnaamijka caawa dowladda aan ku saarayno maxuu gobolada kale ee Soomaaliya kaga duwan yahay maxaas gobolkaasi uu asaga wax soo saar u ah oo ay dadka ku dhaqan ku tiirsan yihiin waa mahadsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose inta ugu badan gobolada Soomaaliya khaasatan todoba maxaa la 16 gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya wuxuu kaga duwan yahay maxaa la gobol uu kala mid yahay Jubada Hoose waa gobol xeebna leh wabina leh marka waxa isugu imaanaya beerihi oo gobi waa ogtahay wuxuu keenaya maalinta in beerihi wiliba beerihi oo gacan waraabka ahaa oo wabiga lagu waraabsanayay waxaana la yiraahdaa wiliba Shabeellaha Hoose oo kale markii wabiga oo Shabeellaha laga hadlo wabiga iyo dhulka wabiga koreeyo marka ina kanaal yar inta ka jeexatid beerta ku waraabsatid unbu u baahan yahay maahayna in matoor aad saaratid in mooba u baahan yahay inta ugu badan waa gobolka qaybiisa maalinta meel meel way jirtaa laakiin wabiga hooseeyo oo maalinta laakiin marka wabiga daantiis taaganta waxa la yiraahdaa wabiga biis geeska iska socdo in hadii masuul aan ku geysho la arkaa waxa wabigaas biyaha soo daadaya miya dad qaar ku leeyihiin bo marka wuxuu kaga duwan yahay Shabeellaha Hoose wuxuu isku haystaa wabi iyo bad marka wuxuu marka xagga ganacsiga maaragtay beeraha maxaa la yiraahdaa xagga maaragtay xoolaha maaragtay dhul badan oo maaragtay doog oo cagaaran oo xoolaha maaragtay u fiican maaragtay noocyo kala duwan maaragtay sida geelka ariga lo'da kulli qaybaha kala duwan xoolaha waa lagu dhaqdaa kalluumeysiga ayaa anagna ku tiirsan maaragtay aad u xoogan sababtoo ah ka bilaabato min jasiira ilaa iyo maaragtay meesha la yiraahdo maaragtay xuduuda oo maaragtay Jubada Hoose aan la leenahay boo maaragtay meesha maaragtay Soodinta markii oo dalka gudihiisa la joog Soodin baa la yiraahdaa haa Soodin marka Soodinta aan Jubada Hoose la leenahay oo maaragtay xaramka meel ku beegana marka maxaa la yiraahdaa waa dhul oo xeeb oo mahantii in laga faa'iideysto u baahan magaalooyin waaweyn oo taariikhi ah ayaa dhaca sida Baraawe marka
ilaa jasiira imaa maartay deegaanka jasiira jilib marka maxallaha ilaa deegaano waaweyn baa dhaca gobolka ee dhanka wabiga marka la fiiriyo inta ugu badan degmooyinka wabiga baxmaraba afgooy hadaa ka soo qaadid hadaa owdhig la ka soo qaadid hadaa qoryooli ka soo qaadid hadaa kuntuwaari ka soo qaadid hadaa sablaal ka soo qaadid inta ugu badan dhinac yar oo maaragtay magaaladii oo degmada ahayd caasimadu ahayd ayuu dhexmaraa ama geesir ayuu ka maraa ha inta ugu badan kanaalo waaweyn ayaa jiro oo maaragtay oo maaragtay oo beerahaas ay ku waraabaan oo brimsuguntaari kamid yahay bakoora kamid yahay oo maxala farta furugley kamid tahay maaragtay foornaale kamid yahay kanaalo waaweyn oo waxaa jirta oo maaragtay wabiga maaragtay ka baxo oo beeraha maaragtay ku waraha laga faa'iidaysto ayaa jira ha xagga marka nolosha dadka waxay u badan tahay mar haddiiba wabigii inta badan degmooyinkiisa gobolka uu marayo inay dadku wax soo saar xagga beeraha ah u bada badan yihiin marka kaluunkuna ku meesha ma marro mar haddii badanwaayahay haatan gobolka shabeellada hoose nolosha ka jirtaa bal noo macnee maxay shabeellaha hoose waxaa laga yaabaa inta badan warbaahinada qaarkood si ay u tabiyaan iyo gobolka markaad tirtay sidaa ku arkaysid waa wax aad u kala duwan waa annaga waxaa laga yaba inaan ku noolnahay inta ugu badan mararka laga reebo shaqooyin amba seminaari iyo barnaamijyo inaan soo aadna laga reebo inta ugu badan gobolka ayaa waqtigan ku qaadanaa haddana gobolka waxaa laga yaba mararka qaarkood qarax yaro meel ka dhacay iyo maaragtay meel yaro israsaaseen ama qolo yaro maaragtay meel xaladeynaysa ammaankiisa ha in laga dhigo gobolkiiyo maaragtay hoogay oo ba-ay laga dhigo mararka qaarkood laakiin sida caadiga ah gobolka waxbaa ka dhacaan waxbaa ka jiri karaan mar qaarkood laakiinse haddan magaalooyinkii markaa tagtid nolol baa ka jirta afgooyaa tegeysaa inta walaweyn baa tegeysaa inta baraa baa tegeysaa inta markaa tegeysaa qoryooli oo bartamihi gobolku taalaa tegeysaa buulmareer oo deegaan weyn oo gobolka maaragtay kamid ah oo degmo ahaan kuntuwaari hoos tartaa tegeysaa galweyn oo caasimadii kuwaad gobolka hore ahayd xilligii talyaanigii maaragtay ayaa tegeysaa afartamiyadii maxaa la yihahdaa waa intaasu deegaanadaas un markaa tegtid maxaa la yihahdaa waxaa ku yaala garoomo waaweyn oo maaragtay waxaa ku yaala xataa militariya ku yaala sida balidoogl oo kale aa ka waraysaa waxaa ku yaalo maxaa laha labo magaalo oo dekad lahaa jiray marka oo dekadeedii markii dambe iska burburtay dekad oo maaragtay dhisan inkastoo ay ahayd laakiinse aan helin dayactir helin dagaaladaas ugu sii dareen iyo magaalada baraa oo dekadeeda afartamiyadii afartii labadiina meelahaas ahayd umalaynaa maaragtay markii dagaalkii labaad adduunka ingiriiska iyo talyaaniga mar is dagaalayeen in meesha la duqay dekadaha marka ay burburtay laakiin dhismay u baahan tahay amba samayn bay u baahan tahay waa magaalo ayadana aada muhiim u ah marka gobolka markaa fiirisid maaragtay dhinac kastaba gobolada kale annaga waxaan isleenahay gobolka idin soo labee kale jubbada hoosa ka jiri karto xataa jubbada hoose anaga inaa boqolkiiba boqol ku horeyno ayaa aaminsanaa because magaalooyin isla eg oo siman oo maaragtay hal magaalo keliya u weyneyn oo magaalo kasta aad tirtay sideeda maaragtay hoosheeda hoosha ka socota iyo mashquulkeeda iyo ganacsigeeda iyo wax soo saarkeeda markaa aragtid waxa aadan isdhehinba magaalo kale a jirta tan kale hadaad tagtay dan waa la yaabaysa sidiisa lamida tan kale hadaad tagtay sidiisa lamida marka dhanka xoolaha markaa fiirisid waxbarashada markaa fiirisid caafimaadka markaa fiirisid inkastoo hadda dalkii dagaalo ka dhaceen maaragtay sanooyinkii lasoo dhaafay dhibaato badan dhaceen meelo qaarkood sidii la rabo wax ahayn laakiin haddana gobolkii waajifa lama dhihi karo qofka un tagay shabeellaha hoose oo kasoo shaqeeyey hadda wariyaashiina markay gobolka imaada war gobolka sida marka aan ka maqanahay loo sheegaayo wax iyo markaan dhex joogno isma laha ha dhallinyaradii kubadda ciyaarayso waaba qofka mashquulkiisa haysto subaxii waxbarashadiisu aadaya dad qaarkood beerahoodii aadayaan galabtii waa lasu imaanaya kubaddaa la ciyaaraya magaalooyinkii maaragtay shaqaa kubada socota wax soo saar baa ka socda dad mashquulsan howlahood kale ku mashquulsan waay inta badan oo amba ha ahaata xagga maaragtay xoola dhaqatada ha ahaata xagga beeraleyda ha ahaata xagga kalluumaysiga ha ahaata xagga maaragtay dad ugaarsata xataa jiro oo maaratay oo ayagna kurtooda maaragtay ha ugaarta ha keena magaalooyinka keena jirto marka qolo kasta waxaa intaas kasoo dhex baxay marka ganacsiga kasoo dhex baxaayo qolo kasta wixii soo saarto ayay maaragtay magaaladii keenaysaa markaas ganacsiga kasoo dhex baxa ama magaalooyinkii gobolka isla lahaadeen ama magaalooyinka duwan ha lahaadeen oo sida hadda xamar oo kale meesha ugu badan anaga waxaan aaminsanaa boqolkiiba 80 xamar wax soo saarka gobolka shabeellaha hoose inay ku tiirsan tahay hadday tahay maaragtay caanaha hadday tahay dhuxusha hadday tahay khudaarta hadday tahay maaragtay hilibka oo maaragtay xoolaha nool maaragtay iyo meesha maaragtay ka imaada gobolka inta ugu badan in magaalooyin waaweyn oo xamar ay ka mid tahay caasimada anagu tiirsan xataa malabka wax soo saarkeeda maaragtay ayaa qayb ka ah marka shabeellaha hoose waxaan dhihi karnaa waa hooyadii gobollada soomaaliya ayaan dhihi karnaa gobol oo fudud maaha waayahay gudoomiye waxaad soo carabowday xagga amniga iyo kashakeyntiisa markada galo amniga iyo kashakeyntiisa marxaladaha ugu badan ee dadka maqalka ugu haystaan ama ay gobolkaasi ka haystaan fikir iyo aragti ahaan waa deegaanadiisa inta badan dib u xoreynay ku jiraan oo al-shabaab ayaa
lagu hortaagan yahay cadow aho dadka shacabka ah laga ilaalinaya deegaano badan oo gobolka ka tirsan dhowaan laga xoreeyey kuwana haatan guruftii colaadeed ay weli ka taagan tahay sidii looga saari lahaa maxaa nooga carabaabi kartaa ama nooga tilmaami kartaa xagga nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada ee maamulka gobolka iyo maxaa la yihahdaa ciidamada xooga waa mahadsan tahay horta aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan waqti dheer soo joogo gobolkaasi kasoo bilaabta 2012 ama 2018 u yaqaano ilaa hadda inaan soo joogo maxaa la yihahdaa magaalooyin badan horey gacanta noogu jiray oo gacanta ka baxay jirto duruufu markaas iska jiri darteeda laakiin hadda dowladdan markay imaatay magaalooyinka maaragtay dib gacanta loogu soo celiyay waxaa kamid a caasimadeeni gobolka marka oo dhinacna dagaal beeleedyo iyo maaragtay xataa heer gobol iyo heer goboleed iyo level of federal gaarsiisneed dhibaatadeeda laakiin markii ugu dambeysay xal loo helay oo ciidan la geeyo oo guuta la yirahda 14 october urur kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadu tuugtay waataad akubanaysid run ahaantii maaragtay marko shaqo la yaqaano wanaagsan baa laga qabtay haddana waxaan rajeynaynaa mas-uul fiican oo run ahaantii deegaankaasna aada looga yaqaano oo dadka deegaankaas kasoo jeedana kamida maaragtay inuu maaragtay hadda loo magacaabay waxaynu rajeynaynaa insha allah magaalada marka in haddii ilaahay nafta nagu siima inaa maalin maalmaha kamid a aan dheereyn aad booqan doontid booqashada ka qayb qaadan doontid amnigeenna insha allah waxaanu rajeynaynaa in la sugi doono waxaa jirto xogaar wadooyinka dhankeeda ayaa dhibaato ka jirto markii amniga laga hadlo miinamiini iyo marar qaarkood meelo qaarkood oo maaragtay qoladan maaragtay dowladnimada soomaaliya la dagaalantay al-shabaab ay geliyaan miinooyinka meel marar qaarkood dadka shacabka ah gaadiidka la socda sida caasiyada iyo baabuurta kale ay wax ku waxyeeloobaan waa jirta dhanka kale la dagaalanka maaragtay maleeshiyada al-shabaabne ma aha mid meel loo jiifa ma aha saa hadda kuu sheegay magaalada marko qeyb kamid ah inta badan ayaa joogay maaragtay waa laga saaray maxaa la yihahdaa hadda magaaladii maaragtay bulshadu isu furan tahay ciidanka xoogga dalka jooga maxaa la yihahdaa dagaalkana had iyo goor wuxuu ka socdaa dhulkan maaragtay oo webiga ku aadan ayuu ka socdaayo maaragtay oo ku aadan maxalaa nambar kontan dhinacan ka jira maaragtay waqooyi ka jira sida berire iyo mubaarak iyo owdhegle iyo maaragtay daarisalaam iyo dhulkaas ayuu dagaalka ka socdaa run ahaantii ilaa ay qoryooli waa faliiq yar oo dhankaana laamiga walloweynna kasoo sokeeya laamigan maxaa ladhahaa oo markana kasoo sokeeya oo webiga raaca waa laakin waa dhul asiindooyin badan ku yaalaan oo hawd aada geeda badan ku yaalaan dhir badan ku taalo oo shaqo badan iyo howl badan u baahan waay marka meeshaasa inta badan dagaalku ka socdaa marka haddii goorna waa ka warheysaa in howlgalla laga sameeyo oo maaragtay inta ugu badan inkastoo marar qaarkood dad shacabi wax ku gaaraan oo xaqiiqdaa fiican laakiinse ay aan badnayn oo marar qaarkood anagu waa ka garaawnaa marka qof shacaba oo dadka naga wax gaaraan waanu ka tacsiyanaa waana la macaamilnaa dadkaasi oo deegaanka ah laakiinse inta ugu badan 180 ilaa 90 waxa wax ku yeelo waxa waaye nimanka naga soo horjeeda dowladnimada soomaaliya kasoo horjeeda ee al-shabaab oo run ahaantii maaragtay duqeynadaasi maaragtay ku noqotay laf dhabar ka jabay camal maaragtay ku noqotay howlgallo badan oo la sameeya jarto daraada ugu dambeysa hadda howlgal ciidamada xooga iyo maleeshiyaad maaragtay ciidanku taageero oo maaragtay ka sameeyeen tuulada yaqbiri weyn oo degmahan degmada walloweyn ka tirsan sarkaalkii ugu sareeyey deegaanadan walloweyn iyo kulli maaragtay degmada walloweyn ilaa deegaanada ku xeeran ilaa iyo maaragtay torotoro oo ayaga xarun weyn u ah sarkaalkii ugu sareeyey baa meeshaasi maaragtay ku baxay oo ciidamada xooga weliba meydkiisa soo qaadeen oo al-shabaab ka tirsanaa waxaa la dhihi jiray ibraahim gargudud ay waxay u yaqaanaan sheekh ibraahim gargudud waa nin caan aho waxa u qaabilsanaa waxa la yihaahdo maxaa la yihahdaa waaliga oo walloweyn camal ayuu macnaha guddoomiyaha degmada walloweyn camal ayuu u qaabilsanaa laakiinse waa deegaanadaas oo dhan waa adig ugu yaraan 200 kilometer oo square ah ayuu wuxuu ka ahaa sarkaalka ugu sareey ka ahaa shabaab marka say ku suuragashay ninkaa sida waxaa laga yaaba in ammaankiisa aaday u ilaalinayeen in maydkiisa gacanta lagu dhigo sababkaas xeedan ku guuleysteen dilkiisa asaga run ahaantii wuxuu soo socday yaqbiri weyne xili galab camal ay ahayd xog aynu helnay oo ila kala duwan aynu ku helnay ayaan kala soconnay marka ciidankan maleeshiyada maadaama ay deegaanku aada u kala yaqaanaan ayagaa loo diray markii ciidanka kalena heegan buu ahaa marka markii loo diray meeshanu meel beledoogle u jirto waa 12 kilometer u jirto waa xerada beledoogle oo saldhig weyne ciidamada soomaaliyeed iyo ciidamada maaragtay garabka siinaya ee maraykanka iyo amison iyo kulli ay saldhigii ku leeyihin marka
maxaa la yidhaahdaa waxay maaragtay markii dagaalka ay galeen meeshii horta ay tageen ninkii hubsaday inuu aaga ku jiro oo ciidankiisii iyo asagana ciidan xoog leh wato baa waxaa ay bilaabeen inay rasaaseeyaan ciidanka. Marka maleeshiyada markay xabadda ku bilaabatay gurmadii soo weydiisteen isla markii gurmadkii loo diray, taas ayaa keentay dagaal saacada socday, kadib in lagu khaarijiyo sarkaalkaas ugu sareeyey maxaa la yidhaahdaa weliba maaragtay iyo labo ciidankiisa ka mid ah labada kale ciidankiisa ma aysan noo suurogelin inaa midkooda maaragtay la xaleelo, laakiin sarkaalkii ayaa meydkiisa la xaleelay oo lasoo qaaday. Run ahaantii lagumana ciyaarin, waa meydkan waa ogta diin islaam ahaan iyo dhaqanka soomaaliyeedba, qofka mar hadduu geeriyoodo meydka maaragtay ixtiraam uu leeyahay, marka waa la aasi meydka. Gudoomiye, waxaad ii sheegtay maamuladii isbedelayay adiga inaad ka haraysay markasta oo muddo dheer aad joogtid, wax badan waxaan malaynayaa marka inaad kala socotid waxa hooyo uga dhigay Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose oo markasta inay ku dhuumaadeystaan, inay kala xiraan, inay dhibaateeyaan shacabkiisa, in ay isu socodkii ganacsigii dadweynaha iyo go'doon u noqdaan iyagu, maxaa sababay aad isdhihi kartaa oo arrimahaasi gobolka inay saldhigii ugu weyn ay ku dhuumaadeystaan maxaa keenay? Waa mahadsan tahay su'aalow. Su'aal sideedaba markii Soomaalidu waa taqaanaa oo dhulka jiilaalka xilligan oo kale hadda jiilaal marku dhaco ceelasha qaarkood waa biyo yarayaan, qaar waa guraan, eber bay noqdaan, ceelal yar baa isugu soo haraa. Dadka xuulaleyda ah iyo dadka baadiyaha ku nool, kulli ceelka la yaqaano inaan biyahaasi maaragtay isu xugurin bay isugu tagaan. Sababta ugu weyn oo Al-Shabaab deegaanka uu jirto waa laba arrimood, anaga ani shaksiyan haddii oo intaa taxliiliyey aaminsanahay. Marka koowaad waxay tahay in gobolku uu yahay gobol barwaaqo ah, wabigii leh, maaragtay xeebtii leh, oo maaragtay oo dhinac kasta markaa ka fiirisid tuulo Shabeellahaas ku nool oo aan koronto lahayn ma jirto, waa yartaa bay jirtaan tuulooyinka waaweyn. Marka kale hadda boolmare 24 maaragtay korontada duwa galweyn kadaalik waa asaas lamid ah, leega lamid ah, yakhbiri weyna lamid ah, waa 24 saacadoodha xataa degmooyinka ma deegaanada Bariira tegeysa, Dar es Salaam tegeysa, internetka koronto wax walba maaragtay is available. Marka suuragal, marka waxay isababtay in qof kasta oo bini aadama maaragtay inuu ku noolaa karo meesha marka oo wax kasta u baahan yahay uu ka heli karo adeegyo, haddiiba koronto laga heli karo oo maaragtay khudaartii iska taalo, xoolihii maaragtay wax walba maaragtay meesha. Marka taas horta marka koowaad dabcadaas, qof kasta oo bini aadam ah ma aha keliya Al-Shabaab, iyo ma aha qof kasta oo bini aadam ah meelna ma cataayo ma diidaayo, waa wax u baahan yahay una maaragtay u dagaalamaya mar qaarkood ama kale waqti u gelinaya meeshas inuu ku noolaado, waa marka koowaad. Waa marka labaadna waxay tahay waxay ka faa'iidaystaan dalduleelada jiray, ka faa'iidaystaan dhulka koonfurta, dhul oo Soomaalidu waa xawaar kasto dhulka waxaan raanaa anaga markaa weliba kaftameyno dhulka markii waqooyi loo sii aadaba qabiilku ku xoogeysan yahay. Maanta hadda aniga shaqsiyan baxo magaalada Blaayetow wari yuu ahaa ninkaa baalile, mar waxaa laga yaaba in laysla kay weydiinayo koonfurta daa tagtid yuu ahaa cidna ku dhiibayso, qabiilku waa marmar kasii dambeey magaalada ay kasii xaqeyso, qabiilku waa sii dilmayaa, qofku hadduu iska imaado qof rukuba maaragtay inta badan. Laakiin se maaragtay markii aan fiirisay dhinaca kale waxay keentay in maxaa la yidhahdaa dad badan oo deegaanka kasoo jeedo haddeertan ay ku baraarugeen ayagoon qabiil la ka ahayn in maaragtay shaqsi ama dad Soomaaliyeed la kala sooco, laakiinse in amnigooda ay ku sugtaan. Magaalada marka oo kalaa kamid ah magaalada marka hadda amnigeeda seef waay, waa aqoonaysa madaxweynihaa tegay habeenna ku hoyday oo maaragtay ma fahmino sidaas salminahana waxaan rajaynayna madax kale Soomaaliyeed inay saasoo kale imaato, ama heer goboleedaha aadan, ama heer gobol, ama heer maaragtay anagna furteen hadda xarunteeni gobolka waa la madaxdiga waajaha maaragtay hoosheeda waa bilaabanaysa. Waxay kamid tahay macnaha dhaqaaqil macnaha saxaddii noqotay waa la burburiyey xarumihii degmooyinka waagii hore, mar qaarkood dad oo laga yaabo inay si kale u fikirayeen ambo marka in ku dhuumaalaysigaasi waxa fududeeyaad leedahay in ay nolosha jirta ee dadku ay haystaan inay kasoo agdhawaanayaan Al-Shabaab, ama haddii hawdka iyo magaalooyinka oo nimcaha Ilaahay dhigay in ayagada xataa ay usoo dhawaanayaan waayahay. Duqeymo badanaa la maqlaa oo dadku waxaa deegaan hebel xal la duqeeyo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, mid kale habeen hore la galay, mid kale habeen ku sheexiga la galay, haddana wax mar kasta waa wixii jugjug meeshaadi joog waayo Al-Shabaab dhuumaalaysigii iyo meelihii dadka ay ku dhibaateynayeen meelaha ay kusoo laabteen noqotaa, maxaa iyadana soo celcelinaya oo deegaanada Bariire ow Deegle meelaha oo inta badan la maqlo dhibaatooyinka ugu badan ay ka geystaan shacabka ku dhibaateynayaan waaye, waana meelaha ugu badan haddana ee howlgallada ciidamadu ay ka dhacaan, maxaa sababay taana? Waa mahadsan tahay
su-aasha intaa ka jawaabina rabaa qodob kale inaan ku sii daro hadii aan rabo inaan dhaho waxay tahay ayaga naftirkooda shabaabka shabaabka naftirkooda meesha ugu badan lagu wax yeelayo shabeelaha hoose waaye waxaa lagu dilay sarkaalkoodii ugu sareeyey axmed gudana lagu dilay waxaa lagu dilay tuulo layiraahdo rugo waxaa lagu dilay saalax mabhaana lagu dilay maxaa layiraahdaa meel oo maaragtay number lixdan ah maaragtay nin kaloo sarkaal ah lagu dilay hal koor meesha layiraahdo siinka dheer markii waxyar la dhaafo maaragtay nin sarkaal qarxeed u qaabil sare marka marka la fiiriyo saraakiisha macnaha maaha gobolka keliya oo ugu badan oo ay joogaan gobolka ugu badan oo lagu dhibaatayana waa ay tahay markii dhinac kale loo dhigo su-aashaan markaa usoo laabto sax waaye horta diyaaradahu kor duqeymaha iyo howlgallada waa caawin waay laakiinse dowladdu waa ka waraysaa hadda maaragtay waa dhexe xogaar ciidanku inay kala daateen oo maleysaa hadda xogaar ciidanku inuu isku soo aruuriyo ciidankii tababare iyo wax socdaan oo maaragtay kuliyadaha ciidama ka baxayaan oo tababare ciidama loo soo xiraan marka annagu markasta waxaa iska jeclaanayn halsi inay dhacdo tusaale oo kale markii awdhiig ciidankeeda la diyaariyo in howlgallada cirka bilowdaan habeenadii la galo shaqooyin operationiska ka bilowdaan mar alanimo ay kala firxadaan ciidankii lugta ahay uu soo galo tusaale oo kale xali bariiraa la galay ciidanka cirkaa galay iyo howlgallay ka sameeyeen markii wixii howlgallada ay qabteen kadib waxaa soo galay ciidankii lugta ahay ee soomaaliyada soo galay saldhigyay ka samaysteen waa ay joogaan habeen dambe haddana isla 8 kilomiter kale digmad owdhigla ku taalla maaragtay degmada owdhigla la galay maxaa layihahdaa sidii howlgalla laga sameeyey sisalamed ciidankii haddana kala qaybta kale urur kale la wareegay marka loo dego oo markii meeshii aan laga soo bixin oo hawshu saas ay ku socoto ciidankun isdoontaan oo maalintii maaragtay wixii wax oo lagu sii raadjooga ay noqdaane aysan noqonin waxa maaragtay inta maanta howlgal laga sameeyey ay caabo kala cararaan isbuuc kala maqnaadaan isbuuc kadib dadkiisa waa meeshii ka waran o wax jooga ba male haddana waa soo laabanahayaan haddan dadki meeshii joogaan marka waxaa ka maqan ciidankii finteriga ahay oo lugta ahay oo deegaanadaas qabal ahay ayaa awooddoodii ka maqan tahay ama kale mara qaarkood laga yaabo in hadday wixii suuragal maaha dalkaani dal oo intaasoo sano burbursanaay waay hal maalin suuragalku maaha in waxyaabo qaarkood la helo marka laakiinse dadku way jeclaan lahaayeen dagaalkan oo jallenjiga oo habeen kasto in maaragtay ama isbuuci dhowr habeen ka dhacay ahaa in uu ka yaraado oo maaragtay inta maaragtay habeenkii markii tuuladaas lagu dego ama deegaankaas lagu dego oo howlgalka laga sameeyo in ciidankii lugta ahayne oo katarbiilkooda wata oo maaragtay iskooba camal uxaaqa argixisadana inay tagaan aad bay u jeclaan lahay way halkaa anagoo kasii wadayn gudoomiye dadku waxay igmadeen maamul jira oo shaqada hadda haya oo ka shaqaynaya meeshii dadkii laga rabay in ay hawshaas dhaliyaan la xiriirta ciidamada in meel ay degaan loo diyaariyo in tuulooyinka la qabto ay ahaadaan kuwo aan laga bixin ee lagu nagaado in la dagaalanku uusan hakaninoo meeshii maanta la dega laga gudbo meel kale lasii qabto si meelaha dulduleelada ah ay ka faa'iidaysanayaan inay kasoo galaan meesha shalay la qabtay uga abaabulaan si ay meesha uga baxdo waa maamulka jira oo aad adigu ka mid tahay maxaad kaga jawaabaysaa in aad idinku hawshiinu aysan weli sidii loogu talagala ahayn waa mahadsan tahay sugaalow horta anigu iyo maamulkeenaba manihin dadka dhageysha diida manihin naga hadiina la dhaliila waa qaadanaynaa hadiina la ammaanana waa qaadanaynaa laakiin macnaheedu maaha inaan ammaan keliya rabno maaha in nala dhaliilo waa miraayad waa dhaliisha miraayada isku fiirinaysid waayo marka waxaa arkaysaa meesha oo maaragtay khaladaadka kaaga jiro ama maaragtay ka maaragtay si wax kaa jira arkaysaa annagu ma aha inaan wax diyaarinayn maaha laakiinse annaga naftirteen waxaana haysto wadciga dalka ka jiro ayaana xukuma waxaa laga yaaba mar qaarkood ciidanka dalabkaan dalbannay inaan suurogal noqonin inaan helno ayaa suurogala tusaale oo kale waxaan u baahannaa anaga 3 kun oo ciidan oo hal guuto ah ayaa u baahannaa hadda tusaale oo kale inkastoo gobol dariskeena uu yahay shabeel uu ka tirsan yahay shabeelaha dhexoo kale amni ahaan inkastoo meelo qaarkood aan isaga midnahay laakiin haddana meelo qaarkood ay noogu roonaa jireen hal sababa anag u aanay jirin anaga gobolkeena waxay tahay 5 guuto 6 guuto kale joogta laga yaabaa guutada dhexdeeda mar qaarkood taliskeeda iyo isgaarsiinteeda iyo ay dhib badan tahay inay guuto kale la xiriirtana way kasii dhib badan tahay marka annaga haddii gobolka shabeelhoose anigu waxaan aaminsanahay hal guuto oo qalabaysan oo maaragtay awaamiirteeda iyo wuxeeda isku xiran haddii loo heli lahaa waxaan aaminsanahay inta baabuurka laga raaco oo raadi muqdisho hadda aan joogno baabuurka maaragtay madaxtooye laga raaco ayadoon wax dhibaataha jirin ilaa iyo qoryoole ilaa marka ilaa iwalaban ugu horeyn first one ama faceka koowaad in maaragtay la qaban kara aaminsanaha shaqadaas aniga oo weliba lagu qaban karo wax ka yar isbuuc iyo maaragtay iyo 10 maalmood hadday u badato maaragtay ay qaadan kartaa aaminsanaha laakiin waa in la helaa hal guuto oo complete ah
oo isgaarsiinteeda leh oo maamulka xiriir la leh oo maamulada degmooyinka xiriir la leh wada shaqeyn la leh meel alla meesha wax ka jiraan shabeelaha hoose waxaa dadka ku nool waa dadka naga waanay dad oo maaragtay oo aan ka nahay maaha ajnabi ka nahay maaha waa tuulo kasta waxaa joogto maaragtay ehelkeena iyo qaraabadeena meel kasta wax ka jiro waxaa jooga meel mar kasta u damqanaysa ayaga dadku waa noo damqanaya dadkii kulli dowladnimadu waa rabaa dowladdeedii waa jecel yihiin laakiinse waxaa laga yaabaa in waxyaaba qaarkood aysan suuragelinayn buutooyinka faraha badan oo ayagan xiriir ka dhexeen qaarkood marka taasa sababaysa laakiin haddii ana waxaan aaminsanahay wadadan oo ka baxdo maaragtay baar ismaaciil oo maaragtay ka baxdo afguy ka baxdo oo ilaa ay baraaba tagto haddii hal guuto fursad loo siiyo oo saddex saldhig waaweyn samaystaan ama afar saldhig waaweyn samaystaan waxaa aaminsanahay wax badan in laga bedeli karo sidaas la mid ah maxaa la yihahda wadadan ka baxdo baar ismaaciil oo aada ilaa beedhabo aada khaasatan intay gobolka kaga jirto ilaa ay waxay noqonay maaragtay aqalwari noqonaysaa ilaa ay walaweyn ilaa laaga ilaa ay beriweyn iyo warmaxan dhulkaasay noqonaysaa iyadan ayadana waxaa aaminsanaha haddii ururadeeda kala duwan halkaas guuto la dhigo oo labadaas guuto loo sameeyo ana waxaa aaminsanaha in wax laga qaban karo kutubi laakiin waxaa jooga ciidamo ajnabi ah kuwa soomaalida xerooyin badan oo ku yaala meesha oo shaqeeya oo ciidamada howlgallada meelaha ugu badan ee xataa gobollada kale al-shabaab laga beegsado way ku yaalaan beledweyne xarunteedan oo ciidanka maraykanka ku taala ciidamada tababarka gaarka qabe ee dan loo yaqaana meesha xarun u ah maxaa soo loma dhigi kara marka guuto ka badan way ku nool yihiin gobolka sidii la rabay loogama faa'idaysan ha sida la rabay looguma faa'idaysan laakiin waxaanu rajeynaynaa hadda talada socotaa waxay tahay ma rabo waxyaaba qaarkood hadda inaan sii hordhaco laakiinse in shaqada hadda aad sheegaysa su-aalaha aad sheegaysa insha allah hawsheeda ha abaabu maaragtay qorsho la dejiyey kamid tahay marka insha allah waxaanu rajeynaynaa inaa wax qabadkeeda aragtayadoo meelo badanoo hadda aan baabur lagu mari karin oo dhul lagu mari karin in oo qof kastoo soomaaliyeed anaga waxaan rabnaa gabadha soomaaliyeed oo gaariga leh inay gaarigeeda soo qaadan karto gobolkaas geeska gees meesha rabta booqan karto beer ku lahaan karto haddii maaragtay ay gadan karto haddii maaragtay si kale ku heli karto oo nadiif ah maaragtay in hab nidaam ah ee meeshii noqota anaga jaamarkasta gudoomiye degmooyinka gobolka aad waxsoosaarkooda dadku aada u ammaanaan oo gobolka ugu waxsoosaarka badan xagga khayraadka dhulka ee beeraha ah isku xirka ayaa cabashooyin ka jiraan amniga markii aan ka imaano dib udhis gobolku ma uusan helin maxaa iyada hakadka geliyey oo laba degmo oo hadda gobolka ah inta udhexaysa laamiga waa ka degan gadiidka oo meela hareeraha laamiga ay isticmaalaan burbur laamiga oo jira awgeed maxaa maamulku inuu ku dhiirado dib udhiska gobolka maxaa diidaya waa mahadsan tahay horta haddii laamiga la dhisaa la dhaho waa ogtahay standardka caalamiga ah laamigu u yaalo dee wax yaroo iska maaragtay xugaar maaragtay haddii la dhisaayna waa wax waqti badan gaarinin laakiinse laami standardka caalamiga waa 1 kilometer 1 million dollar u gobolkan waa ogtay inuu aada u dheer yahay maxaa la yidhaahdaa haddana degmooyin badan oo laamiga kasii degsan ay jiraan hadda wadadan baar ismaaciil aa ka baxaad ahdid oo afguyo dhaaftid oo udhegla laamiga waa ka degsan tahay ugu yaraan 15 kilometer ay ka degsan tahay magaalada marko laamiga waa ka degsan tahay ugu yaraan ilaa 12 kilometer ayadana ka degsan tahay maxaa la yihahdaa kuntuwari laamiga waa ka degsan tahay ilaa 18 kilometer ay ka degsan tahay maxaa la yihahdaa baraaw laamiga waa ka degsan tahay ilaa iyo maaragta waxay ka degsan tahay iyadan ilaa iyo 6-7 kilometer ay ka degsan tahay marka dhinaca kale hadda waxaa laamiga saaraba degmooyinka marka la fiiriyo waxay noqonaysaa dhankan walaweyn marka martido maaragtay ayada laamigu saaran tahay taasay noqonaysa iyo afguyo ayadaha marka jidadka marka maadaama maaragtay standardkaasi uu jiray anagu laakiin intaan samayn karnay oo ah in jaayga aan toosino ilaa xad maaratay godadkii iyo waxaasoo dhan maaragtay la buuxiyo jaay la saaro anaga awoodeyna way dhammayd waanu sameynay runahaantii xilliyadii hadda nasoo dhaafo dhan waanu sameynay meelo qaarkood waxaa laga yaabaa markaad samaysid 2 sano kadib inay haddana dib maaragtay u baahantay samayn laakiin hadda waxaa jirta dib udhis oo maaragtay waxaa jirta laamigii oo maaratay aan filnayn hadduu ilaa raali ku noqdo ilaa afguy in loo gaarsiiyo marka haddii bilow fiican ahayno waxaanu rajeynaynaa inaa dhammaystir fiican helno hadduu ilaa raali ugu dambeyn fursadan telefishinka qaranka soomaaliya maxaa uu ku siiyey qeybihii dambe ee barnaamijka ku jirnaay maxaad kaga faa'idaysanaysaa gobolka dadka ku noole inay caawo kaa dhegaystaan ama kaa qaataan oo la xiriirta inay ammaanka qayb ka noqdaan nabadgelyada xasiloonida dib udhiska in wax soo saarka kobac dhaqaale gobolka inuu helo maxaad fursadda uga faa'idaysanaya adoo soo koobay waa mahadsan tahay anigu waxaan ugu faa'idaysanayaa dhammaan asxaabta oo dhan kulley asxaab badan oo laga yaaba inay hadda fiirsanayso qaar badan inay markale fiirsan doonaan ama fursad u heli doonaan anigu waxaan aaminsanahay
dowladnimadu xarad jiid waay aan dhahay qor isku dhiib waay qor isku dhiib waxay tahay maanta ana xilka hay shal qof kale hayay biri mid kalaa qaban doona in waxaan aan wada toosisanno waxaan inaan wada samaysano hadday amniga tahay hadday horumarka tahay hadday caafimaadka tahay hadday waxbarashadu tahay haddii kaabayaasha wax soo saarka tahay oo beeraha iyo maaragtay iyo xoolaha iyo kulli in dad badan oo asxaab ah ay aaminsan yihiin ayay ogyihiin aniga annaga o dhan geed meesha ka baxmanin maalinlaa imaanin maalinna waa ka tagaynaa marka in qofka aqbalo uu aamino war waxaan beriyaa imaan kartaa adiga ma firtaa si aadan u dhibtoon hadda gacan ka geyso si aa u imaato dhul nadiif ah oo toosan u imaato meel amnigeeda hadda waxaa laga yaabaa xilliga aan iga sii horeeyey waxaa laga yaabaa inay sii darneed hadda waxaa laga yaba inay xoronta beri in annaga aan gaarsiino meel intaan ka fiican qofka dadka laga sii dambeeya inay naga sii dhib yaryihiin waxaa laga yaabaa maalin ay gaari doonto dad inay imaan doonaan oo aanan ogeyn dhibaatada soo maray oo gaariga markay afgi ka qaataan ilaa ibaraawe laami nadiif aho dhisan oo maaragtay yaa oo maaratay qof walba canshuurtiis ka bixina inay gaari doonaan laakiin sida ragaa usoo dhintay ragaa lugaha usoo go-o ragaa gacmaha dhibaato badana laga maray marka ragaa naftooda usoo waayey mar ragaa dhaqaalahooda u waayey ragaa waqtigooda soo geliyey marka waxaa waaye waxaan aaminsanahay dowladnimadu waa kor isu dhiib insha allah dhammaantiin aan iskaashanno gacmaha isqabsanno dowladnimada soomaaliyeed qofna qof kale martay uguma aha waa wax anaga dhan nowadadan ah waa wax anaga dhan maaragtay nowada saameynayo waa wax anaga dhan baahideena bi'inayo tusaalaha noogu filanna waxay tahay aniga waxaa laga yaabaa waxbarashadaan soo qaatay inaan aniga lacag liiga dhiibi jiray laakiin walaalahay igu waaweynaa markay iga sheekeynayaan in xilligii ay soo mareen ama ay soo qaateen inaa maaragtay ha aysan maaragtay lacag laga dhiibi jirin lacag la-aan ay wax ku barteen ilaa jaamacadda lacag la-aan ay soo ahayd marka aniga markaa xasuustaa aadan u majarsadaa walaalahaygii inay lacag la-aan wax ku bartaan sababtaas daru farqiga u dhexeeya maxayd dowlad iyo dowlad la-aan la ahayd marka hadde aniga aniga xilligaas kusoo aadi lahaa waxaa laga yaabaa waxbarashada inay lacag la-aan noqon lahayd inaa waxbarasho kasii fiicantana inaa heli lahaa laga yaaba marka intaasa ku kala duwanaa marka dowladnimada aan xoojino si beri aa u heshid maaragtay wada nadiifa si beri aa u heshid waxbarasho fiican si aa u heshid caafimaad isbitaallo fiican si aa u heshid si aa u heshid beertaada iyo gurigaaga inuu jid ku horumaro in si aa u heshid amni inta halkaan ugu baxdid maaragtay habeenkii waa kana gobol shabeel hoose kama foga maxaa la yihahdaa meesha la yihahdo xamar kama foga meesha ugu fog waa baraawo waayo oo hadda baraawo xadkeeda ilaa iyo maaragtay dhankaan maaragtay ilaa iyo xarabka zonaas ayuu ku aadan tahay qiyaasatan waa wax 300 kilometer ka yar adduunya 300 kilometer waa meel yaro isu muuqatay kataa haddiiba wadada maaragtay ay dhisan tahay amnigina uu jiro marka intaas labadaas intaa samaysan ana waxaan aaminsannahay dowladnimada dowladda waxaa ugu baahannahay amni iyo waxaan u baahannahay iyo wado toosan haddii intaas la helo qof kasta asaa beertiis falanaa qof walba asaa xooliis raacanaa qof walba asaa kalumaysanaa qof walba asaa waxsoo saarnaa qof walba asaa ganacsanaa inta kaloo soo ziyaadana waxay noqonaysaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxmidka insha allah intaas noo wada toosi doontaa laakiin qodobka koowaad oo amniga ah inaan ka wada shaqeyno wax kasta amniga uu aabe iyo hooyo ah marka inaan ka wada shaqeyno inshaallah waa mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka shabeellada hoose ayuu ahaa cabdifataax xaaji cabdulle oo barnaamijka raadraac inoogu xog waramayey dardaarankiisaas dadweynaha inay qaataan rajaynayna islamarkaasna iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka uu waxsoosaarkiisa iyo bilicdiisa iyo nabadgelyadiisaba dib si ugu soo laabato waa mahadsan yahay barnaamijkiina guud ahaan caawo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiina anigoo sugaal maxamed maxamuud waa kaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga gudoomiyey barnaamijka soo gelisay dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadiina noola kulanti amaano allah wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh